assalaamu calaykum mowduuc yaroo ku saabsan ku dhawaaqidda magacyada qaar dhinaca isboortiga gaar ahaan in sha allah mowduuceenna jimcaha wuxuu noqon doonaa mawduuc faah-faahsan oo ku saabsan qadiyadda kashmiir dad badan ayaa iga codsaday waxaan si faah-faahsan oo hufan uga hadli doonaa markii ay soo bilaabatay qadiyadda kashmiir loolanka u dhexeeyay hindiya ee bakistan mowduuc dhammaystiran oo ku saabsan kashmiir hamoogaanin jimcada maalin dhow waxaa dhegteyda ku soo dhacay codka gabadh tv soomaaliya warka akhrinaysay waxay akhrinaysay war ku saabsan ciyaaraha gaar ahaan horyaalka isbaanishka waxay soo jiitay oo ygu qasbay in aan mawduucan yarka ka sameeyo waa magaca naadigan ayay sidan ugu dhawaaqday waxay tiri gabadhu kooxda villareyaal kooxda villaraal oo ka mida kooxaha laliigaha sbain ka ciyaaro waxay tiri kooxda villareaal runtii sida saxdaena ma ahan sida ay gabadha ugu dhawaaqday waxay usoo dhacday markaan dhegaystay bal xoogaa dadaal adoo samaynaya ma aad diyaarisid mawduuc ku dhawaaqidda magacyada soomaalida laga yaaba inay sida qaldan ugu dhawaaqaan ama si qaldan ugu dhawaaqaan luuqad kasta qaab ayaa loo qoraa waxaana jira inta badan xarfo qoran ama muuqdo oo aanan lagu dhawaaqin taasoo qofkii aanan luuqadaas ku hadlaynin ka dhigaysa inuu qalad galo taas waan wada ognahay tusaale annaga markaan yaryarayn farmacyga waxaan ugu dhawaaqi jirnay waxaan dhihi jirnay baharamace annagoo af soomaalihan ugu dhawaaqayno ka waran haddii aan caalamka saxaafadda lasoo horistaagano dhahno waxaa laga furay bahramace ama iscahool ama eriis exerc yanii sida ciyaalka ug dhawaaijir fasala marki la joogoo kale ma ahan mid saxa haddaba naadigan magaciisa saxda ama sida saxda sbanishka ugu dhawaaqaan waa markii aan dib u fiiriyey ama anoo kaashanayo dictonary sbanish a oo cod ah xitaa caalamka carabta xitaa ugama dhawaaqaan sidai gabadha ugu dhawaaqdo kale ama warbaahinta soomaalida ugu dhawaaqday isbaanishka laba el hadday israacaan waxay ugu dhawaaqaan ya naadigan magaciisa waa viareaal via reyaal waxa la yihahda villa raaal ma jiro via reyaal waana sidaan sheegnay warbaahinta caalamka oo dhan isbanish carab english waxay ahaadaanb sidaan ayay ugu dhawaaqaan naadiga via riaal via reaal laakiin soomaalida villa raaal waa shay qalad oonan soconaynin bal ila dhegayso digshinariga isbanishka codka siday ugu dhawaaqayaan naadigan magaciisa via raal via rial via real via real via real sidoo kale waxaa kusoo xiga magaca laacib goolhayo u haan jiray real madrid oo lagu magacaaba ikar kasiyas soomaali badan oo waxaan arkay ugu dhawaaqaysaoo leh ikar kasilas magaciisa waa ikar kasiyas ikar kasyasikar ksiyasikr kasiys ikar kasiyas david via david via david b sidoo kale magaalada ama naadiga ishbiiliya waad dhihi kartaa ishbiiliya ama sifiya ayay ayaga dhahaan waa dha naadiga sifiya laakiin haddaad dhahda sivilla mid saxan maaha sidoo kale isbanishka xarafka ja-daaan u naqaano annaga waxay uga dhawaaqaan ha kaba soo qaad hadda laacibkan reyaal madrid ee dani kaarfajaal baa laga yaaba inad af soomaaliya agu dhawaaqdo laakiin ayaga waxay dhahaan daani kaarfaaaredhinaca kale kommentiyada dad badan oo weliba gabdho u badan ayaa waxay soo qoraan ayagoo ii mahadcelinay aad bay u mahadsan yahiin ma sha allah waxay qoraan laakiin jiak allahu khayr jisak allaahu khayr laakiin sida saxda waa jazakllaahu khayr ama xitaa sinka kadhigkadhigdadamadanjrnammammaamidwran ka fadysanayo fursadan yarta aan aadna wax yar ruushka ruushka wuxuu ka kooban yahay gobolo federalia ruushuwaa dowlad fdrali hadaba goboladaas federalig waxaa ka mid ah gobolka federaaliga ee caalamka markii la yidhaahda gobol dal ku dhex yaallo kan ugu weyn ruushka waxaa ku yaallo gobol federaali oo lagu magacaabo saakha rebublic ama yaaquutia gobolkaas ka mid eh gobolada federaaligae ruushka badkiisa wuxuu u dhigmaa waddamada maser iyo sacuudiga markii la isku daro laakiin waxaa ku nool sagaal boqol oo kun oo qof keliya inta boosaaso ku nool dad ka yar ayaa ku nool badka intaas la eg saddex milyan oo kiloomiter ayay badkiisa gaaraysaa waddamada sacuudiga iyo masar ay malaayiinta qof ku noolyihien markii la isku daro ayuu ka sii wen yahay laakiin waa meelaha caalamka ugu barafka badan